La taliyarimaha doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadii kala dambeeyay ee Soomaaliland ayaa soo kormeeray xarunta lagu kaydiyo agabka hidiyo dhaqanka ee ku taala magaalada Hargeysa Serian Museum. Waxaanu intii halkaas ku sugnaa kula kulmay aasaasaha goobtani Siciid Shugri oo uga warbixiyay agabka kala duwan ee yaalla goobtaasi. Ugu horreyna Siciid Shugri oo sharaxaya ayaa yidhi: kusoo dhaweynaya maanta aqal Soomaaligeedi kana waa buul se laakiin kii laba daryeel lahaa waqtigiisaynasa ga dhisi doonaa. Agabka halkaa ku yaalla waa agabkeenii ayna gacanta ku samaysan jirnay, gacanta aynu ku samaysan jirnay. Halkaa waxa ku yaalla wax dabad ka yimi inooma yaalla. Hadday tahay tibiyo mooyuhu waa karaa shirkii hadhuurkiiyo dee ku samaysan jiray, waa madxinkii. Halkaa waxa ka xiga gargarahaynay, waxa ka siisheeya dharigeenii saddexda dhadhaaraad ayba arkaysaa. Sheekankaaga sheekeynaya Wasiir Cabdullaahi, saddexda dhadhaar baan intu halkan iigu yimi ayuu maxaa ku fashaada waa inaan ajnabiya Mareykanka yimi. Waxaan ku dhahay saddexda dhadhaar kildi baanu dul dhiganaayo shaahaanu karsa amba raashi baanu ku samaysana. Haa, ba sidaasaa isagu meel kale ugaga yimi anagu saddexda dhadhaar buu wax layaa dowladdu baanu dul dhiganaa oo see dowladdu ma odhan tahay. Wuxuu aqal waxa laydhaa buu Kongareska, aqal waxa laydhaa buu Executive-ka, aqal waxa laydhaa buu yidhi wuxuu ahaa baarlamaanka iyo Executive-ka iyo Judiciary-ga. Saddexdaa dhadhaar baa anaga dowladda ku soo saarnaa buu. Bal hadda labada fikradoodse fikirka adinka reer galbeedka ii keenay iyo fikirka hadda labadaba waxba bislaynaya naga tuso aqal Soomaaligan iyo alaabteen ay taala imisa qarni oo ay soo socotay soo jirtay aadamigu weyn ogeyno markii hore wuxuu ku noolaa inta taariikhda aynu ku arkayno waxay qaadan jireen dadku dab iyo dhagax ayay wax ku soo saari jireen ruuxo tan taway hore uga soo marayna xoolo dhaqatay noqdeen. Xoolo dhaqatadu waxay u dhaxeeyay labada ilaa dhowr kun oo sanood baa u dhaxeeyay. Iminka haddaad laaskeeltan eegto sawirada ku sawiran iyo wax ku sawiran waxa way bini'aadmi markuu xoolo dhaqday cunto samaystay uu degay uu xoolana yeeshay. Aqal Soomaaligeena intaan iminka aan arkaynaa waxay ka tarjumaysaa taariikh fog oo fac leh. Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ka warbixiyay agabka taariikhiga ee goobtani yaalla, isaguna dhalinyarada reer Soomaaliland u soo jeediyey inay yimaadaan goobtan taariikhiga, sidoo kale waqtina geliyaan kuna faafiyaan baraha kala duwan ee bulshada ku kulanta. Shukri, Ilaahay raalli ha ka noqdo ayaan mar labaad leeyahay. Wuxuu inoo abaabulay fikrad inaga maqnayd oo inoo kaydinaysa waxaynu taariikh dhaqan leenahay, waxaynu taariikh farsamo leenahay, waxaynu taariikh halgan leenahay, waxaynu taariikhdii sooyaalkee nololeed oo dhan marka dhinac walba laga eego dadka qalabkay isticmaali jireen aqoontoodii iyo waayahoodii iyo korriinkii noloshoodu sidii uu isu soo bedbedelayay wax aynu ka dheehan karno oo aynu ka bugan karno. Inanka dhalinyarada ee inankan kamaradda haya daadiisa ee jooga dalalka dibaduhu fursadaha uu ka hargeysa iyo laascaanood iyo boorame iyo burco iyo ceergaabo jooga dheer yahay waxaa ka mid ah laibrariyada iyo muuseyamyada uu taariikhdii ummaddiisa ka baadhayo hadduu wax qorayo ama uu ka helayo raadraac uu isaguna ta cusub fikrad ka dhalin karo. Innaga meelihii ugu horreeyey iyo laibrariyadii ugu horreeyey ayaynu imika samaynaa. Waa run oo lixdameeyadii waynu lahayn, waa run oo waqtigii kacaanka way jireen, laakiin waxaasoo dhammi way dubeen. Mar labaad baynu noloshii bilownay sanadkii 1991-kii Siciid Shugrina. Hawl qof qabto oo Hargeysa gudaheeda ama Soomaaliland laga qabto oo taariikhda ku suntanaata kuwa ugu qiimaha badan mid ka mid ah ayuu maanta inoo sameeyey. Saxaafaddana waxaan ugu yeedhayaa iyo ragga dhalinyarada ah ee faraha badan leh ee social media-ha ee had iyo jeer ku jira Facebook-yada iyo Twitter-rada iyo ku jira inay balmaalin yimaadaan sariir. Ismaaciil Axmed Ismaan, Sab TV, Hargeysa.